kulanti wanaagsan oo aan meel kasto naga daawanaysaan kuna soo dhawaada wareysigan aadka u kooban oo aanu ku wareysanayno fanaanka caanka ee maxamed bk oo garabkayga fadhiya wareysigan ayaa wuxuu daaran yahay hadalkii hamiin hore uu maxamed ka yiri meel uu xaflad ku dhiganayay oo dad fara badan oo soomaaliya siyaabo kale u fasireen qaarna ay aad uga caroodeen taasoo sababtay habaar iyo eedayn iyo colaad iyo dadkii soomaaliyeed ee bulshada ahayd in layska horkeeno waxaan weydiinaynaa maxamed marka hore maxaa ku kalifay waxa inuu yidhaahdo fanka iyo siyaasadda in laisdhex geliyo ma khasaba iyo waxa u qorshaysan mustaqbalka dhow iyo kan fogba haddii ilaahayd maxamed kusoo dhawow t v ga universal marka hore cabdixafid aad baad u mahadsan tahay allah ku casimo ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan inana daawanayana aad baan u salaamayaa waxaan cod dheer tacsiib ugu dirayaa inaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun dadkii naftooda ku waayey qarax ilaahay dhibta ha inaga kor qaado tacsiidaa horta waan dirayaa mar labaadka si xun waxuu sheeg sixir wuu ka daran yahay dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta anigu hadal wanaagsan u tacsiiya baan diray dabadeedna dadba ka faa'iidaysto xagga kale ka rogay waxaan taageerayaashayda iyo ummaddayda soomaaliyeed meel kastay joogaan ummaddayda soomaaliyeed meel kastay joogaan waan idin jeclahay idinkana waan ogahay inaa jeceshihiin waan ka raalli gelinayaa sidii intii khaladka u fahantay waan ka raalli gelinayaa muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba maxamed tacsi baad dartay dabcan waad ka daqnatay iminkana waa adiga sheegaya hamiin horena waad sheegtay xalina waa adiga sheegay dhibaatadii ka dhacday muqdisho iyo dadkii soomaalida ku baaba'ay dhibaatadu soo gaartay inaad ka tacsiyeen sidaadna ka xun tahay waa garanay fanka iyo siyaasadda inaad isku dhex wadimiyaa doonaysaa mise waxaad doonaysaa inaad kala weecisid si aan taageerayaashaadu aysan isugu dhicinin bulshaduna isaga hor imaadin cabdixaafid aad baad u mahadsan tahay adigii universal t v-ba aad baan idinku mahadnaqayaa fanka iyo siyaasaddu bk ahaan waa iskaga kay murgeen laakiin waan kala saaraya anigu fanaan soomaaliyeed baan ahay muraayada greenan sitay waan iska saarayaa fanaan soomaaliyeed baan ahay meel walbana waan tegaya socdaalkayga yurub markaan dhammeeyo u k aan dhammeeyo ilaa muqdisho waan tegaya labadayda showey ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay muqdisho qoysaskoodii innaa lillaah wainna ilaahi raajicuun ilaahay ha u naxariisto anigu soomaali waan jeclahay ma necbi si xun waxuu sheeg sixir wuu ka daran yahay qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay intaa u dadaalaysaa daryeelkiisii iyo naftiiyo siduu u dulmari lahaa da'dii u dhaafin lahayd hawliyagu u daashay ficil intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibidlaabyada marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo youtuber sidaa wax xaganayaad helaysaa beel si joornaal wax si khaldan loo gelinayaad arkaysaa laakiin qof la hadalaya waa qofkii jira un in badan baan habaaraya wax arkaya social media ma isticmaalo laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii duco iigu bedela inta lasii noolaanayaaba waa muddee anigu mar walba fanaan soomaaliyeed baan ahay meel kastoo soomaaliyeen laba balna waxaan ku qaaday inaan labadeeda adduunto bay uga caroodeen hadalkaagii siyaabo kala duwan baa loo fasiray bulshadii soomaaliyeed oo aan ishaysan baa dhibaato ay dhex taallaa fursad waxaan kuu siinayaa sharciga dadkaas soomaaliyeed ku daawanaya malaayiinta ee fanaanka u tahay ninka soomaaliyeed u tahay inaad ka raalligelisid wixii dhacay soo dhowo cabdixaafid aad baad u mahadsan tahay waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo universal cadnaan oo kabarada inaga dubayo nin qaaliya ah badhasaab iyo cabdiwaasac oo niman qaaliya ah oo showgii muhiimka ugu horreeyay raggi lahaa ah oo inala fadhiya dadkaas soomaaliyeed waan ka raalli gelinayaa dee nin weyn cimaamaddu ka dhacda khaladkuna waa la ismoodsiin karaa igu tuura dee markii hore cimaamadda waa igu tuurteene igu tuura anigu siyaasad dambena kuma jiro ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo soomaali joogto inaan idinku imaado waanan idinka raalli gelinayaa i love muqdisho
حالنا واسيني انتاس ايا نقصو قبقبينينا حدي الهي الهذو ان ورئيسي ان اتكو كوبان ومرد الصومالية قفان خلد من مجرو محمد وامغليسان رالي كما هيو يروحي لعي واكحوما هي الهي من خلد منين شعب كاس الصومالية ولا لها از دكسنية علاد ايا لباتو يان لحلقين يان لقفا ايدي سن حمان الله فسرين قفان خلد منين ادونك مجرو ورالكا ادو رالي كويرا هذو مضح على سارتا ادبا وما سنتين محمد ادبا نوما سنتين تانكي بوليس عمي ادبا وما سنتين